keenero imaanaysay gabadhan miskiinta ah fahmi fiicanay oo maaragtay Ethiopia ka imaaday saa ogahay Nairobi ku soo degtay ha waa ninka fahma gacanta u qaaday waa ninka fahma dilay waa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقارير واحد إن ليس واحد من أحسن كلب ولا أحسن نبي ولا أحسن واحد كسر كوتا ولا سمع كورجين هذا عف ما تخم بالنت ترى مقال كان سنو ذاك ده دونتو وقرر بأبديت كنا سوي سعته سبسكرايب شير سوكر مقال كان لايك رأي لايك تيس كسر يعني مش والله تكو قرن تا دام رب مقال قد دوني زد قعنت هذا فرق أوكي هذا ما سنتين أوكي جاي سداد مقال كسر كوسو أرك تيمبا وقدام بين وح قعنت لو كوسو دقي وإلهي وفشلي نكي عيب ما عرق سوماليات السدحن أدلي قبلي لو ما عابي فهيمة gabadhii dadkii ku dinbaabayeen ee lahaayeen gabdh baa garaacay ana hata warkaas soo gudbiye yaani warkaasna wax xayaba amreenay gabadha waxa saan u galay horto ninkan rag waay ninka baadilay sawirkiisa la helay waa lagu daba jira dad qaar nu xeelayeen gacanta lagu soo dhigay oo sali ku yaala xaafad islii ay ku xiran yahay dad qaar sas bilayeen laakiin ama hal qabta meel qaban ninka waa kana horto waa la soo helay sawirkiisa magaciisa la soo ogaaday addresskiisa la soo ogaaday meesha uu degan yahay la soo ogaaday gabadha waxa la lahaabo ee gabdha baa dilay gabdha baa garaacay gabdha baa saa u galay waxa dhan been dhe ninkan baa dilay marka war nin raga oo gabar gacan u qaaday ka waran yaa gabadha horeyna waxa u ceybayay oo sharafteeda lug kala dhacay nin buu ahaa waxa haddana saa u dilay oo wajigu u ciyaaray nin kala waay marka ma garan karo raga qaarkood waay ee dumarka u la xifaaltamaayeen waay waa fahmi laa sabab sidee gabar gacan ugu qaadaysa ninkan waxaa la sheegay inuu reer xamar yahay oo asal ahaan halkaas ka imaaday Nairobi-na uu ku sugan yahay kaliya 6 bilood 6 month ayuu joogaa kaliya ayada hata intay joogto waa intaas Nairobi fahima ma dhaw imaaday laakiin ma jiro qof sheegi karo sababta saxda ah oo ninkan u dilay gabadhan yaani ma jiro mooto qof iska dilay miya loo soo adeegsaday dad miya u soo dirsaday gabdh kale miya u soo dirsaday ma la garan karo qof garan kara habeeraati ma jirto Soomaalida ku nool magaalada xaafad Islii Nairobi waxaan dhihi lahaa ninkan hadii aan qabarin qabta saliga halki hala weydiiyey gabadha maxaa u dishay ya xitaa waa laga soo gaar maahan wuxuu doonayaa nafta inuu dhaafi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un isagoo xataa aan ku fikirin in uu joogo dal shisheeyo Kenya dal shisheeyo waaye oo bari xabsidaan uu wajihi karo laakiin saan ayuu xabsidaan ku wajihi karaa hadii gabadha nambarada la tuso dawladda ama ciidanka la tuso oo la doonayo isaga dilay uu kufsan rabay inta uu baa mustaqbalkiisa dhan ku filan ba bal muqaalka ila daawada fahima oo sharaxaysa qaabka waxa dhaceen iyo qaabki loo dhaawacay markaasi kasto korkeega u diiday naagu iyo wacda maal ii fiyo male lo ka dheen ka ana dheen famosin sax abay macnaha yarka ama ninka rabay inuu adiga ku kufsado hore ma isku taqaaneen si fiican wax wiil walaalkay u ahay waxa ka galabsada malahan laakiinse ani horaliis oo kufsade xaqaaliga soo gale hooyaday liiga soo agwade amni magaaladeedii ku joog hooyaday macaan ku garab saaxdo waqti ah xaalad xun ku jiro aaway xamra uga soo tage inta ay maade kule wiilka siyaasi saaxiib ahayn faamaysa okay igadi yarkii dhibaatada ku geystay ee xamar ku kufsaday iyo ninkan hadda ku dilay ee rabay inuu ku kufsado masaxibe ahaayeen waa gartay waxa li waana la shir qol aniga gabar ay iridii soo gargaraacday markay ii soo gargaraacday irida furay ninkana wuxuu degnaay gurigeena guriga ku dhegan mana ka filaneen ani hadana asii fees irid mus ii soo gargaraacin gabar bay iridii soo gargaraacday gabadha ayaan la dhahay waa taqaanina ay ugu arkayseen walaasheed iridii soo gargaraacday waa ka furay markaa ka furay ninkii ay igu soo booday hadal mooy ugu darsan wax mooy ugu darsan diraca oo tuusas igu kala jeexe sariirto igu tuura si kasto intii awoodeed karankii sax intaas ka bacdi markaas difaaci waa qeeliye marka qeeliye building dad badan aad degan dadkii intaas ku soo baxeen sheekadii muxuu bedelay inay gabdhay dagaaleen wali hortu ko gabdhaha intaan bay ugu dhufteen feerkaas
intaas ninka ay uruftay iyo ceejidaas inta brusa liiga garaacay madax maanta raja liiga soo saaray madaxa inta brusa liiga garaacay intaan kalena iyo waxaan naaga ay urufteen okay waxaan ku weydiinaa dhammaantoodba ma kuu gacan qaadeen gabdhaha iyo ninkaba all of them kulligood qof ii reebta wax ma leh gabdhaha iyo adiga maxumaata idinka dhexeeyda ma dagaalba idinka dhexeeyey hore hal qof oo xumaata naga dhexeysa ma jirto hal qof oo wax naga dhexeeya ma jiro okay wiilkan iyo wiilka hore ee dhibaatada kuu geystay ee muqdisho kuu kufsaday inay saaxiibba ahaayeen adi hore ma u ogeed mase gadaana ka ogaatay horey waa u ogaay laakiinse ma isdheenin qofkan waa waxaas buu kugu sameeni haa waa ninka fahmo gacanta u qaaday waa ninka fahmo dilay waa ninka rabay fahmo inuu kufsado waa ninka fahmo u soo watay gabdhaha kale waa ninkaas waa ninkan ninka fahmo dhibaatada u geystay ee jugta a aragtay ee ka muuqata wejigeeda u geystay waa ninkan abduqaadir jiidle lahaa qofkii yaqaanaa yaqaan haa waa ninkan screenshot ka qaata screenshot ka qaata guys abduqaadir jiidle lahaa screenshot ka qaata guys nairobi ayuu joogaa haddii nairobi ninkaasaa ku aragto dhiiggiisa waa kuu banaanya haa dhiiggiisa waa kuu banaanya haddaa rabto fahmo inaa u arto oo ninkaas uga arto hadduu kaasoo horbaxo haa uga ar dhiiggiisa waa kuu banaanya daciifka xunka dhiiggiisa waa kuu banaanya haddau kaasoo horbaxo raggu ceebeeyey rag maahan waa nacas waa ninka gabadhaas masaakiinta ah ee jiran ee neefta qabta inta u tegan yidhi aan ku fuulo haddii kale waa ku dilaa waa ninkii dhibaatada u geysta fahma ninkan waa ninkan ninkan waa haddii ninkan uu kaasoo horbaxo oo dhiig kugu jiro oo nin raga oo gabar la dhalata aad tahay gabarna ay dhashay ninkan dhiggiisa waa kuu banaanya cid bila aadana oo wax kaa weydiin karta male ninkan raggii soomaaliyeedna waa cebeeyey qabiilna maleh waa dayuus dulli liita ah dhintay nolosha ka dhacay askuliista ah bakhti ah abduqaadir jiidley hadduu kaasoo horbaxo hadduu kaasoo horbaxo tobantoore geli toban dhuunta ka geli weliba gabar dambe oo lagu xadgudbana waa ay yaraan doontaa